وفتي بلارن وهجاميه وسيرك وسارد وحبرشدة يقدوميها حفيز كامتحانات كقرن كسومالي لان داود أحمد فرح يا سوق عري دجمدة جردقة وفتي وسيرك يا وحاسود ومملكة دجمدة يقدون كوحبرشدة قبل كا يكدجمدة إنت هسيكدي وفتي وسيرك يا يا بوقشك وتجي جيت كنبات يا قب جردقة وحنا وربهن تقولها الله أفاينك وسارد وحبرشدة كور بحي سفر كوسيرك برشدة يسأينس كتبريد سومالان مدن عثمان تامع هذا وفتجر وهو قامين أي ميسان كره أي كم ذي هي واحد كل محوها قدام يحفز كامتحانات كقرن كيو أقسمي واحد ديبوتيين تيو مضحي مشروع تي بي ال تي واحد كل عبد القادر يو قدام كيو واحد برشدة قبلك رمتي صلاة وشيء جاي قدام يو هو حق قال نقشة حارة واحد برشدة قبلك وسير كوسام ببحي جيت كان واجي تاريخي إنه نقول قاب توجو ريسين قصو دويسين بارو دي كم حد نقينا madashii geedkii wada tashiga gar adaga geedkii nabada gar adaga geed talooyin badan oo qaranka wax taray inuu ku galay ah aan insha Allah waxaan ku wariyay in maantana wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Cismaan Jaamac Aadan waftigiisa oo uu socdo xogaal noqoshada xaaladda waxbarashada gobolka in halkii ugu horeysay uu soo istaagay geedka gar adag noqoto aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin sidoo kale dhankiisa waxa hadalka qaatay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag oo ka hadlay xaaladda waxbarasho ee degmada geedkii nabada geedkii taariikhiga ahaa ee garadag waxaanu halkan maanta lagu soo dhaweynayaa wafdi ballaaran oo ah wasiirkii wasaaradda waxbarashada oo uu hoggaaminayo qaybaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha imtixaanaadka daawud iyo agaasimo waxyaad kale oo wasaaradda ka tirsan aad iyo aad baa wax weeye waxayna u soo kicitimeen inay u soo iyo afhayeenkii wasaaradda waxbarashada oo halkani nala jooga agaasimihii waaxda tayeynta agaasimayaal kale oo wasaaradda waxyaheeda waxay halkan u marayaan inay qayb dhexaadle ka qaataan sida waxbarashadu uga socoto gobolka Sanaag oo dhul badanna ay ka mid yihiin ama jaamacadaha amaba iskuulada iskuulka boardingka iyo meelo kale oo gobolka ka tirsan ayay u soo kacitimeen inay soo eegaan oo indhahooda ku soo arkaan oo waxbarashada iyo deegaanka iyo dadkiisa intaba ay ogaadaan ka ogaadaan sida hawluhu uga socdaan arrimaha ee wasaaradda waxbarashada mudane Cismaan Jaamac Aadan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxa halkan kugu soo inagu soo dhaweeyay oo waftigaaga ku soo dhaweeyay waxa weeye bahdi waxbarashada ee degmada Garadag ee gobolka Sanaag maayirkii taariikhiya taariikh weyn ku leh nabadaynta dalka iyo halganadii kala duwanaa ee ummadani soo gashay labadaba xagga waxbarashadana waa degmo taariikh ku leh oo dugsiyadeeda la aasaasay muddo iminka laga joogo nusqarri ka hor baahiyaad fara badan oo deegaanka ka jira oo xagga waxbarashada ah ayayna la wadaageen mas-uuliyiinta waxbarashada ee degmada ama gobolkuba wasiirkuna si wanaagsan ayuu runtii arrimaha uga qanciyay waxaana uu xusay in aan waxba laga hakran doonin wixii kasta ee suurtagal ah ee lala qaban karo dadka deegaanka iyo arrimaha waxbarashada labadaba sida uu gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadku sheegay waxaan aniguna mar kale ku celinayaa oo aan idinku boorimayaa in dadku isku tashadaan wasiirka wasaaradda waxbarashada oo runtiisii bil hagar la'aana dardar beryahan dambe wasaaradda u geliyey oo annagoo shirun ka soo baxnay dhowr cisaab burca ka socday haddana yacni runtii ku fakiray iminkaynu ugu dhownahay gobolka bariga waa inaan ka wardoona isagana aad baan runtii ugu mahadnaqayaa idinkana waxaan ku mahadnaqayaa sugidii badnaydeedna sugaysanaya cadceeda marka waxa weeye kolley soo noqodkana waa laga yaabaa inaanu haddaanu u baahno aanu soo marno wixii aanu solan jiray waxbarashada iyo wixii baahi ahaana wasiirka iyo mas-uuliyiinta waxbarashada iyo maayirkii waanu saragnay waxa la wixii macquulana waanu qaadanay dabadeedta idinkana waxaa idiin sheegaynaa uun inaad wacyigelinta nagala qayb gashaan waayo waxaan rabnaa inaynu bilowno waxbarashadu inaynu wax walba lacag ku xidhina aynu contribution ku wadno oo waalidiinta ardayda adduunyadu wax weeye iskaa wax u qabsay ku socotaa
dawladduna way kaabi markaa wixii taagteeda markaa inaad ugu wacyigelinta ku dartaan inaynu dadweynaha abaabullo oynu dalka waxaynu horumar ku gaarsiin karnaa haddaynu xun sugno meel ka sugno horumar lagu gaari maayo laakiin inaynu is-abaabullo runtii oo saxaafaduna qaybtaa. Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada cismaan jaamacadan ayaa soo kormeeray dugsiyada hoose dhexe ee degmada kuwaasi oo muddooyinka u dambeeyeen roob dimiyeen. Idinkaa laydinka doonaya wacyigelinta waxbarashada in qaybtiina ka qaadataan sidii sheegaya guddoomiyaha imtixaanku markaasi taasi aynu heshiis ku noqonno min fadlakum ka dhaadhiciya dadka baahiyaha waxbarashadu ay leedahay iyo siday wax looga wada qabanayo intaas ay u badan tahay in wax si ka noqdaan ballana lama qaado. Ballantaanu qaadaynaa waxa weeyaan wixii suuragal ah ee aanu wasaarada qaban karo gar adag iyo iskuulladeeda aanu ka qaban karo waanu qaadanay waananu la qabanaynaa wixii suuragal ah. Cabdi Salaad Jaamac, Telefishinka Sahan, degmada Garadaag.